ciyaarta ayaa la isku soo noqday ee daawadayaale qaybtii ee wakhtiga dambe oo qaybtii horena lagu kala nastay ee goolasha cayaarta goola la'aan natiijadu ay tahay ee haatanna waa isku soo noqodkii nasasho kadib ee kulanka galabnimo ee furitaanka cayaaraha ee koobka ee kooxaha Somaliland galabta oo waa dowladda hoose Hargeysa iyo kooxda wasaaradda maaliyadda ee qaybtii dambe ee galabta oo kale haddii la isbooqdo waa cayaartooyiga rikoordka taariikhda geli doona ee marka waa soo bilaabayaba cayaartooyiga Fuad Bile Injire ee Fuad Bile ee kubad sare waa keenay markale natiijo ee goolo la'aana bay maraysaa haata qaybtii ee wakhtiga dambe ee kubad sare ciyaartayga waa keenay marka kubad sare ee dowladda hoose Hargeysa waxay haatan sameeyeen cayaarta qaybtii dambe ee cayaarta khadka dhexe ciyaartayga Ayaanle Axmed Isqaniine Abaadir ciyaartii qaybtii ee wakhtiga dambe ayaa lagu jiraa haatan ee marka fursadda goolato جول خدير عالمي عشرة السوبر عشرة صفا الدولة دوس هرقيسة هالجول عبد الله استاديوم جول خدير مصطفى جول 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 اه يا خدير السوبر ستار كوعيليسكا فرصة عيار تبركنا Khadire Mustafa waa dhaliyeeyay goolka cayaarta natiijadiina waa gooli ebera dowladda hoose Hargeysa hal gool Maayer Muuge hal gool Maayer Hero eber qaybtii dambe cayaartiina waa isbedeshay daawadayaal